howlgallo muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen laamaha amaanka ee gobolka Wadal ayaa waxay ku soo qabteen Maandooriye. Taliska ciidanka booliska gobolka Wadal ayaa barxadda hore ee saldhigga dhexe ee degmada Buurama waxay ku soo bandhigeen Maandooriyahaasi, iyagoo sidoo kale goobtaasi ku soo bandhigay hubka fudud iyo agabyo kala duwan oo ay howlgalka ku qabteen. maamulka degmada Buurama ka gobolka Wadal, culimaudiin madax dhaqameed kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa goobtaasi lagu gubayay khamriga. hadallo kooban oo halkaasi laga jeediyey ka hor inta aan dabka la qabatsiin khamrigaasi ayaa waxay u dhaceen sida tan. intaa ka bacdi amarka taliyaha ciidanka Somaliland oo toddobaadkan u dambeeyey amar nagu siiyey howlgal inaan fulino, taliyaha iyaga qaybta Buurama uu nagu hogaaminayey wiiganba howlgalkii aanu ku jirnay taliyaha qaybta uu nagu hogaaminayey waxaanu ku soo qabannay waxaan hortiina yaalla oo bulshada reer Buurame iyo barbaarta dhallinyarada ah iyo cid walba u xun ayaanu ku soo qabannay howlgalka iyo ku dhiiranaanta iyo ku dhaca aanu ku fulinay waxaan hortiina yaalla waxaa iska leh taliyaha qaybta Awdal oo nagu dhiiriyey booliis ahaan aniga oo howlgalkiisii qaybta ah igu dhiiriyey si aanu howlgalno oo bulshada Buurame aanu kala shaqayno wax alaale wixii xun ee darooga ah. xafladda waxaan saaka booliis ahaan u qabannay oo aan ugu yeednay maamulka heer degmo barasaafkii, inkastoo uu howl ku maqan yahay oo iminka gobolka ka maqan yahay, salaadiinta iyo culimaadiinka nabadoonnada iyo samadoonnada iyo shacabka laamihiisa kale ee kala duwan, waxaan halkan ugu yeednay inay ka maraq noqdaan oo inala ogaadaan ciidanka booliiska wuxuu ka shaqeeyo intii Ilaahay qadaray in ka gaadhnay. waxaan igu wargelinayaa hawshan waa hawshii ciidan ahaan booliis ahaan aan wakiilka iniga ahayn ee qaranka iyo waxa halkaa ina hor yaalla waa khamri. annagu maanta horta haddii la noo qaaday ilaa waaba la noo dhiibi lahaa. imaantakan maanta halkan aan imannay waaban ka faa'iidnay. haddii la yidhaahdo sheekh alaabtan yar ii qabo la yidhaahdo ama hebel iigu gee haddii la yidhaahdo, dee waxaan moodaynaa un sharaab un baan moodaynaa ama saliid madaxa la marsado un baan moodaynaa. maanta sas baan qaadnay kolkaan aragnay. waxa kaloo halkaa ka muuqda qururadihii asbareedka laga cabiyey oo isna la yidhinto asbareedka laga daadsho ayaa isaga lagu soo shubaa. waxaana waxa weeye cid aragtuun baa jiro meesha ag joogto had iyo jeer wax ka qabata. kolkaa waxaan leenahay waa dadweynow, waxa la xumaynayaa waa dadkiinnii. markaynu ka hadalno arrintan dee waa umul khabaayith waxay ku socotaana waa yacni waxa weeye jiritaankeenna. waxaan leenahay haddii aan bulshada nahay madaxdoodiina nahay culimo iyo suldaan iyo caaqil iyo cid walba waan idinku garab taaganahay. hawsha aad qabateen gacan iyo taageer iyo taa kulan waan idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan idinku mahadnaqaynaa. waxaan leeyahay hadduu ina baada yahay kaa dambiini maayo kaana baryi maayo wixii waxaa ku saabsan ina baada hadduu yahay kaana dambiini maayo kaana baryi maayo waan kugu garab taaganahay miciyalibax waa saasoo laysaasuila ku xaji. hawshan howlgalkan maanta waqtigooga geliyey ee khatarta ku galay inay hawshaas soo qabtaan aad iyo aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. marka xiga waxa weeye waxa halkan maanta noo caddaatay wixii iminka waxa halkaa yaalla anigu ama raggayga halkaa fadhiyaaba horta saliid baaban moodi lahaynba waa la noo dhiibi karayaba annaga waa la noo dhiibi karayaba. laakiin maanta nasiib wanaag maanta xaqiiqsanay. waxaynu ognahay khamrigu inuu ka mid yahay xumaanta kuwa ugu sarreeya, kuwaasi oo qofka khamriga caba uu keenayo dhibaatooyin fara badan. waxaynu u baahannahay markaa sida booliisku uga howlgaleen in bulshaduna ay u garab istaagto, ka maamul ahaanna aanu garab taagannahay. oo sharaf weyn noo ah in waxaa sharaf weyn noo ah in in badan baa dhibaatadan shacabkeena lagu wado aan daba joognay booliskuna ay ka rumeeyeen maanta. runtii war waxa inaan ogaano muhiimay tahay khamri maxay tahay. khamri waa inaan isla garanno. khamri waa wax xun kulli culimada ka hadashay. khamridu waa wax caqliga bini'aadan ka suulinaysa. mar haddaad caqliga bini'aadan ku suulana dee wax kugu hadhay ma jiro. xoolo hadda mid tahay xoolo qof xoolo haddu mar noqdo soo maaha xoolo haddu noqdo wuxuu doonu samaynaya.
ninka khamri cabay wax walba uu sameyn karaa nin baa maalin dhowta wuxuu sameeyay ilaa khamri uu cabay mar hadduu khamri cabay qofku wax walba uu sameyn karaa hooyadii buu kufsan karaa nolol kuma jirto war khamridu waa nolosha halka u dambaysa weeye inaad garataan weeyitaa dad muslimaan nahay Cabdiqani Maxamuud Star TV Borama hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاق دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاق سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتاه account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group